بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مدن يا لمان وحان سلام يا شعب الصوماليات يا قار أهان حل دبان ذا والله شعب برلمان كفدرال كصوماليا وحان ساكا ربائنا لو ذاقو شعب يا حل دبان ذا in aniga iyo labadeeda ku xigeenba oo noo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed abdullahi farmaajo oo aan wada jir u wada qadarinay qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnay golaha shacabka kadib markaan si qoto dheer uga doodnay waxa madaxweynaha uu soo jeediyay in shirki maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo taasoo si arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloonna arrinta looga wada hadlo taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay annagoo arrintaasi ugana mahad celinayna in marka arrinta sida xikmadda leh uu u soo jeediyey maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi oo madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in shacbiga looga turo dhagxumo iyo arrimo aan awsanata walwal iyo walbahaar gelinay laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragtaa aan wada hadalno oo aan wada heshiino in miis la fariisto la wada hadlo hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dadkiisa ku jirta laysku raaco wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo si arrimaha marka dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado alxamdulilaah hadda wixii ka dambeeyay dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankan in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan garabka nagala qabtaan oo markaa aan meeshii habboon aan geyno walxamdulilaah wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal yacni wax dagaal ah dhibaata ma jirto ilaah baa maxaddaa iska leh intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyay hakintaasi annagana aan ka ogolaanay rasmi ahaan waxaan aad markaa ugu mahadcelinayaa ayaan aqalkii sare oo arrintan oo maaragtaa ka soo qaatay qeyb weyn oo soo bisleeyay inkastoo markii dambe haddii oo qeyb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyay meel wanaagsan haddana madaxweynaha uu maaragtaa si fiican looga ogolaaday aad iyo aad baad mahadsantihiin ballanteenu waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka baarlamaanka waa muhiim baarlamaanka waxaa weeyaan gundhiggii dowladda weeyaan yaan lagu dheerin marka min fadlakum ixsaanakum arrintaas lagu ayida wixii ka dambeeyna faahfaahinteedana madaxweynaha ka sugeynaa annaga waa idin soo gaarsiin doonaa aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu